bashir maxamuudey la yiraahdo adka amar qaadaysa iyo cidow tala weydii kariyo male aad iyo aadaan uga xumaa inuu maanta jawhar tagiyo ee uu madaxweyne sheegto ee uu dadkii mataqaanaa danahoora fiiri madaxweynena maaha degaanadaasna shaqo kuma leh oo ninka soo jeeda ma aha meel ay uga bannaan tahay maanta